السلام عليكم ورحمة الله كسور هذا مقال كان وأن كغال دي دونا مركاسي وحا أي تهاي جافا سكريبت هدي أنكو بلاو مركاسي إن بدن أو كميدا عدد تيرا آدو بدن أو كميدا مركاسي وبسايد دي إنترنت كا وحا استعمال يان مركاسي لغة جافا سكريبت سيد أو كلا browser-ada markaasii modern-ka ah ee aynu isticmaalno ee ku dhawaad dhammaantood ama majority-goodu waxa markaasii ku guda jira oo isticmaalayaan JavaScript. Haddii aan wax yar ka idhaahdo markaasii shirkadaha waaweyn ee isticmaalaya ama markaasii ku dhisan ee aan ka maarmayn JavaScript waxa ka mid ah sida Google, YouTube, PayPal, Uber, Netflix, Yahoo, Twitter, LinkedIn, Amazon iyo kuwo kale oo markaasi tira badan. Xitaa desktops-ka aynu isticmaalno ee mobilada, tablet-iska, waxa ku guda jira markaasi shayga la dhaado interpreter. Survey ay samaysay Stack Overflow waxa ku xusan markaasi JavaScript inay tahay 40 sano ugu dambeeyay inay dominate gareynayso markaasi oo ay la wareegayso website-yada iyo guud ahaan markaasi internet-kaba. Sidoo kale waxay sii saadaalinayaan mustaqbalka inay kaalmaha koobaad kaga jiri doonto luqadaha markaasi dominate gareynaya internet-ka iyo markaasi samaynta website-yada iyo application-ada. Su'aasha markaasi isweydiinta leh waxay tahay waa maxay JavaScript? JavaScript waa mid ka mid ah luqadaha wax lagu programiyo gaar ahaan markaasi web applications-ka. Inkastoo loo isticmaali karaba muxuu ahaa mobile development iyo desktop applications kaba oo aan gadaal kaga hadli doono muuqaalkan laakiin guud ahaan luuqada JavaScript wax weeyaan luuqad wax lagu programiyo oo ay sameeyeen markaasi shirkadda lagu magacaabo Netscape sanadihii hore ee markaasi uu soo baxay internetku. Magaca JavaScript wuxuu u eegyahay markaasi mid waxoogaa qofka aan programming-ka garanayn waxoogaa ku khalkhalinaya oo qofkii wuxuu u qaadanayaa inay tahay markaasi Java. Sababtoo ah Java script macnaheedu wuxuu noqonayaa markaa script-igii Java. Marka qofkii wuxuu u qaadanayaa in Java iyo Java script ay isku mid yihiin. Laakiin waa laba luuqadood oo totally different ah. Inkastoo syntax-kooda isku egtay laakiin completely different weeyaan shaqana markaasi iskuma laha. Kambanigii sameeyey markaasi luuqadan Netscape waxa uu gudbiyey markaa ECMA si loogu aqoonsado ama licensed looga dhigo oo standard-ka markaasi version-ada kala duwan ee luuqadu ay leedahay si loogu sameeyo waaxda markaasi lagu magacaabo ECMA. ECMA waxa loo soo gaabsaday European Computer Manufacturers Association waa halka uu ka yimid markaasi magaca ECMAScript. Laakiin muxuu ahaa qof kastaba wuxuu luuqadda JavaScript ku magacaabaa inay JavaScript ayuu ugu yeedhaa. Laakiin caadiyan waxaa la dhahdaa ECMAScript. Waana magaca rasmiga ah markaasi ay adeegsato muxuu ahaa kambanigaasi marka ay standard-ka ama version-ada kala duwan soo saarayso. Tusaalaan 2015-kii waxay soo saareen markaasi ES6 waxa la dhaahdo ama ECMAScript 6 oo waxay isbeddel ballaaran ku sameeyeen qaybo badan oo ka mid a markaa luuqadda. Waxaa kaloo jira markaasi version kale oo muxuu ahaa ECMAS ama ES ah sida ES 2016, 2017 iyo 2019. Sidoo kale waxaa imikana la shaaciyey in dhawaan la soo saaray markaasi ECMAScript 2020. Sanadii 2010-kii waxaa la sameeyey markaasi Node oo u saamaxaya JavaScript in lagu akhriyo markaasi faylasha ama lagu qoro sidoo kale data markaasi lagu diro ama lagu helo serverka markaasi oo lagu sameeyo waxa loo yaqaano HTTP requests. Markii hore waxay ahaan jirtuun intii aanan markaasi Node aanu fursadan siin ama functionality-gan aanu siin waxay ahaan jirtuun markaasi APIs la iskaga dhex dirayo browser-ada dhexdooda
umay jirin wax HTTP requests ah. Haddaan inta kaga tago markaasi sharxaada ku saabsan JavaScript iyo waxay tahay, aan u tago markaasi waxyaabaha aad ku sameyn kartid muxuu ahaa luqadda JavaScript. Haddii aad doonaysid markaasi inaad samaysid website-yada oo aad doonaysid inaad noqotid front-end developer, waxaad markaasi isticmaali kartaa luqadda JavaScript iyo markaasi frameworks-ka ay leedahay sida React, Vue ama Angular. Waxaad samayn kartaa markaasi website-yo modern ah oo markaasi si fiican u diyaarsan. Sidoo kale haddii aad doonaysid markaasi inaad noqotid back-end developer oo aad doonaysid inaad markaasi qabatid shaqooyinka functionality-ga website-ku leeyahay adigoo markaasi isticmaalaya JavaScript, waxaad markaasi ku darsan kartaa Node oo aan kaaga baahnayn markaasi inaad baratid luqad cusub. Oo badanka qofku wuxuu u baahdaa inuu laba luqadood yaqaano, mid uu markaasi ku maamulo qaybti front-endiga iyo mid uu ku maamulo back-endigi. Laakiin adigoo markaasi isticmaalaya JavaScript, waxaad samayn kartaa oo aad markaasi deploy garayn kartaa website aad ku samaysay JavaScript iyo Node. Sidoo kale haddaad doonaysid website-yo waxa inaad samaysid aanad doonayn oo aad doonaysid inaad samaysid markaasi ababka, waxaad isticmaali kartaa React Native oo loogu talagalay in lagu sameeyo mobile apps-ka. Haddii ay noqon lahayn markaasi kuwo iOS platform ah iyo kuwa markaasi Android ahba. Sidoo kale haddaad doonaysid markaasi inaad samaysid desktop applications-ka, sidoo kale waad ku samayn kartaa JavaScript adigoo isticmaalaya markaasi React Electron. Marka wixii oo dhan way soo koobmeen, haddaad doonaysid web developer inaad noqotid, haddaad doonaysid app developer, desktop developer, intiiba way kuu saamaxaysaa oo waa luqad markaasi versatile ah oo aad wax walba ku samayn kartid. Xitaa haddaad doonaysid data scientist, inkastoo laga wanaagsan yahay oo ay fiicantahay inaad isticmaashid Python, haddana JavaScript waad ku isticmaali kartaa oo waad ku samayn kartaa adigoo data scientist oo aad isticmaali kartaa framework-iska ay leedahay markaasi JavaScript. Ugu dambayn, haddii aad markaasi bilow ku tahay programming-ka iyo coding-ka iyo software engineer-yadaba, inaad ka bilowdo markaasi JavaScript oo aad baratid oo ay noqoto markaasi luqadda koobaad ee aad baratid, waxay aniga ila tahay markaasi fikrad ahaan choice aad iyo aad u fiican, waana luqadda aan kula talin lahaa qofku inuu barta markaasi, sababtoo ah keliya maaha tool muxuu ahaa sidaa u power badan, sidoo kale waa tool aad heli karto community markaasi fara badan oo tusaale ahaan haddii meelaha qaar ay kugu adkaadaan, haddii meel aad samayn kari weydid, waxaad Google-ka uga heli kartaa markaas su'aashi aad doonaysay si dhib yar. Sababtaa JavaScript imika waxay noqotay luqad very popular ah oo dad tiro badan ay markaasi baranayaan, isticmaalayaan, shirkado badan markaasi ay ku isticmaalayaan application-adooda, ku deploy garaynayaan. Marka way easy bay noqonaysaa inaad markaasi heshid su'aashi aad doonaysay jawaabteedii. Waana waxyaabaha muxuu ahaa qofku markuu developer-ka yahay caawinaya markaa u saacidaya inuu wixii markaasi sii barto. Marka JavaScript waa luqad aad iyo aad powerful ah, aad iyo aad muxuu ahaa u qurux badan, aad iyo aad tool wanaagsan waa. Sidaa awgeed waan kula talin lahaa qofku inuu barto JavaScript. Intaasan kusoo gabagabaynayaa, tan intaan muuqaalka dambaysa arki doono, waxaan ku dhaafayaa nabaday.